madaxweynayaashii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa soo saaray wada hadallo ay ku dhaleecaynayaan dastuurka ay ka doodayaan baarlamaanka soomaaliya oo loo madlan yahay in maalmahan qodobo ka mid a wax laga beddelo warsaxaafadeedka mas-uuliyiintaasi ayaa lagu yidri kadib wada hadallo dhinaca taleefanka ah oo aannu si goonni-goonni ah ula yeelanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha maamulka puntland mudane siciid cabdulaahi denni ayaannu ku guulaysanay in labada dhinac ay naga aqbalaan inay wada hadal ku dhammeeyaan khilaafka siyaasiga ah ee jira la iskuguna yimaado gogol si arrinta bilowga ah fursad loo siiyo waxaan isla meel dhignay madaxweyne xasan sheekh inuu hakadgeliyo galka la xidhiira wax kabeddelka dastuurka muddo laba asbuuc ah hase yeeshee waxaa muuqata kaalintii odaynimo ee aannu isu xilqaannay inay maridhali weyday kadib markii aannu dhanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud wax jawaab celina ka weynay uuna mar kale ku dhaqaaqay jebinta qodobkii shardiga u ahaa in wada hadalladu ay bilowdaan dalkeenna wuxuu haatan taagan yahay isgoys adag oo ay khatar ku jirto midnimadeenna dhuleed iyo madax bannaanideenna waddada keliya ee looga gudbi karana uu yahay in lagu wajaho wadatashi isqancin iyo isutanaasul waxaa noo muuqanaya in uu madaxweynuhu ka leexday wixii lagu ballamay taasoo keeni karta in uu dalku galo xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf hor leh waxaan si wada jira ugu mahad celinaynaa madaxweynaha maamulka puntland mudane siciid cabdulaahi deni soo dhoweyntiisii iyo ajiibistiisii gogasha dhex dhexaadinta waxaana cid walba oo danaynaysaa arrimaha siyaasadda soomaaliya u caddaynaynaa in wixii kala fogaansho iyo kala tag ah uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud وحكو صحيحا ورسحا فلاتكن مدن الشيخ شريف شيخ أحمد يا مدن محمد عبد الله فرماجو